madaxweyne Muuse Biix Cabdi sawirkiisu in sha Allah gurigeygu sugnanaya siilaayena uu suran yahay cirra haduu yimaadana saaka waa suraya waxaan aad ugu faraxsanahay in bulshada dhinac u wada jahaysanayso hadii Ilaahay ka dhigo maadaama hagardaamo badan ay ka soo gaaray xisbigii kulmiye ee imika talada dhowr iyo toban sanoad uu hayay gudoomiyihii gobolada Sool iyo waliba Hawd ee Soomaaliland Yasiinay Gaspaarti taagan dhawaan baad wadana ku birtay saaka ma sid weyn baa la qabanaya balwar بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين لقمان محمد فارح يا تي في ام ام تي في وكم هنغيا ساكا سيدة شيكتي طراتو وحنقبتي شير صحافة دي دان كعديي إن كجوري حسبي عن هرة مدة وقصة ترسلان شرية كل مية كونو وريجي حسبي وضاني ساكا وحنك سو قيب قلي إسبهاي سيجا وضاني يكاه أي مدوبيان arinta ugu weyn ee farxad gelinaysana waxa weeye in ummada reer Soomaaliland midnimadeeda laga shaqeeyo oo ay dhinac u wada socoto maadaama hagardaamo badan ay ka soo gaaray xisbigii kulmiye ee imika talada dhowr iyo toban sanoad uu hayay oo bulshadii kala faquuqay oo uu kala kixeeyay waxaan aad ugu faraxsanahay in bulshada dhinac u wada jahaysanayso hadii Ilaahay ka dhigo marka sidaasan saaka xafladda kaga soo qayb galay halkan saasan ku jooga insha Allah xafladdaas ka qayb gali doona aad iyo aad mahadsantahay Yasiin waxa jirtay mar aad tiri Muuse Biix iyo taageeradiisa waxa isla soo marteen inuu gurigaaga suran yahay oo tiri madaxweyne Muuse Biix sawirkiiga guriga suran yahay abaalka dhac ma sameynayo marnaba anigu madaxweynihii dee xilka ii magacaabe madaxweyne Muuse Biix Cabdi dee abaalka dhac ku sameeyay ma abaal dhac ma aha in aan dee siyaasadda ku khilaafo abaal dhac ma aha laakiin waxa weeye maadaama madaxweynuhu dee xil ii igmaday oo uu magacaabay oo bulshada i baray oo saaka MMTV inaan hor imaado uu isagu ii suurtageliyay dee waxa weeye waa madaxweynahaygii waa madaxweynihii Soomaaliland laakiin saaka waxaan ku kala tagnay siyaasaddii baan ku kala tagnay oo xisbigii uu madaxweynuhu hoggaaminayay ka tagay xisbi kalena waan u wareegay sawirkiisuna insha Allah gurigeygu sugnaanaya siilaayena uu suran yahay cirra haduu yimaadana saaka waa suraya waayo anigu muwaadin Soomaaliland baan ahay dalkiisana jecel halkan wax ku bartay iskuul sheekh baan ka soo baxay xilla dalkan ka qabtay waan ku dhalay waan ku dhashay Soomaaliland inay dhisanto ayaan jecelay oo horumarto Luqmaano aad iyo aad mahadsantahay gudoomiye gobolka Sool iyo waliba Hawd Yasiin Eges waad mahadsantahay gudoomiye inshaallah aad baad u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas